بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الجمعة وناكسن ومركا لي ايرو تي في يو برنامج شديني تحنا يتكال سعوتين وبرنامج كيني يا نونغو عدرني اي سويال يا سنجي او انت بدن عن كفاق انو سويال كا يو لغان كتاريخ دا يا افكا قون كا اي بلوشادة صوماليات برنامج كينا مانتي وحانو بلانسانين ان عن موغال احان سو تبينو وحانا غيب كا اها او نغالا غيب جيلي يي مدن عبد ورسامي مرة يرى أو جوجو دالك كاميرون حق فرسما أما حق إنترنت إلا درتيد أي إنه نوس فرتجيل ويدي إنه ستوصا عاد موغال كسوا ركتان بس قد كا أيو إن شاء الله أن برنامج كاكو قادة ديك دونا عبد الفتاح وادي مغلسة سوما أنا كم أكون مغلسة فيصل الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام مدن عبد الفتاح رنتي مال أدفك بس جوكتا كمي هي أفريقيا دح جوكتا إنترنت كي نغير ضعيفنا وصورتجال وطاسا إنت بلان عن إلا بدأ نوارقنا soo dhawow marka koobaad barnaamijka Soomaali Sinji ku soo dhawow Aero TV ku soo dhawow bal Abdul Fitah warsame mar yare wa kuma bal soo dhawow jazakallah oo salaad aan ku kaamaad elnaya aniga iyo dhamaan baahda Aero TV Sinji Soomaali runtii Soomaali aad baa ugu dhahay oo fudud anaga aan nabar doontaa insha Allah runtii aad baa uga helay ayaan dooda xaqiiqda laakiin aad baan u daawaday runtii horta number 1 waxaan ku leeyahay oo aad baan anigu Soomaali ahaan shakhsiyan abdahan aad baan kaaga mahadnaa runtii waxa sameeyay shaqo oo ummada Soomaaliyeed runtii muhiim u ah runtii aad iyo aad manaha oo aan faa'iiso oo aan ka doonto oo markii ku jiraan iyo ku sidaan marka runtii waan ku bogaadinayaa number 1 aniga waxa yaraa abdahan Soomaali mara yare abeena next year ka qaatay anigu waxaan ahay Somali Canadian ama Somali raadti kan la kuno magaalada Toronto aan ku noolaa muddo ugu badan nolosheyda waxaan ahay aabo waxaan leeyahay xaafanahay afar shahaad baan leeyahay laba gabdhood ama hablood iyo saddex wiil waxaan muddo ku jiray oo ahaa youth mentor shaqada waxaa ahayd inta badan maalintii arurta ama dhalinyarada ayaan runtii ku dayi jiray aniga iyo gruubkeena in aan maragtay wadada saxa qaarno inta karaamkeena aan sameyno sidaana mar tacaalo annaguna wixii aan markaa experience aan u lahayn ama aqoon u lahayn inaan gelino bulshada si aan wax ugu bedelno wacyiga jiray marka alxamdulillah muddan degana hadda Afrika waxaan joogaa last 4 years baan joogaa khaasatan Cameroon waxaan joogaa way yahay en mudane en runtii barnaamijkan waa qaybti koobaad waan si wadi doonaa insha Allah san ku rajaynahay en barnaamijkan wuxuu ku saleysan yahay maanta qoomiyadda fulani oo ah qoomiyad aad u ballaaran oo degan waqooyiga galbeedka iyo bartamaha iyo geeska Afrikaba en fulani in yar hadaan bulshada in yar la wadaago waa qoomiyad inta badan laga helo wadamada hadda aan soo sheegnay ee galbeedka inta badan waa qoomiyad xoolo dhaqata ah oo runtii marka laga hadlayo taariikhiyan leh dad geesiyaal ah oo runtii lagaga daydo waxyaabo badan taariikh badan oo laga qorana halkaan aan ku hayno inaga maanta barnaamijkeena wuxuu ku qotamaa qow beelaha Soomaaliyeed ee ku milmay qoomiyadda fulani ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno Cabdi Fitaaxna waa nin dhulka jooga lana kulmay dad badan oo Soomaaliyeed oo asalkoodu Soomaali ah oo maanta qoomiyadda ka tirsan Cabdi Fitaax marka waxaan doonayaa inaad bulshada la wadaagto bal marka koobaad waxyaabaha ugu horeeyay ee la dheegagto la anfariirto ee aad beelahaasi iyo qoomiyadda fulani ku aragtay soo dhawow marka kale ma tan sayfar waxaana la maamulay jirin gaarada diwaala marka ka soo degay Cameroon waxay ahayd arbaca ahayd shaahi marka saal jimcanaaday salaatii jimcanka aan galay anigii baa yaabay meesha diwaala kelinan baa Soomaali ka ahaa saan anigu iska dhaadaadiy marka hore in xaalada dadii egeg waan yaabay marka salaadii markaan kasoo baxay baan durbadii ula xambartay laba wiil saa ii eega shaydi iga eegeen ama waan eegay way eegeen waan eegay marka way la hadleen waxay ula hadleen maalintii muqadad afkoodi maalintii fulaaniga aniga Soomaali baan Soomaali baan u jeexay xamki waryaal ayaa taga dhaafay Soomaali baa tiimi iska sheega way qosleen marka afkooda meeshan waxaa looga hadlaa maaragtay Cameroonteeda badan French baa looga hadlaa fulaanigana French kii ku hadlaa muqadadan waxay
فول بالي أنا فول بي أصلاً جهان فول بي ولكن طلاني والله أنكره مركا إنما دي إيش بيصير عن ذا اللي لودي ولا من نوع حليه الراجي من نوع حليه الرابلي مركا ما جاء الراجي يا الرابلي مركا يرادين أنا يبي اللي أنا جا إن لابد من السامانيين وحن قياسة سوق قرن كوس الدري وبيك يورو ينقل مو مركا مركا كان كل الورياره دي سامال نبي بعد سوق جوحي في سوق ماهر ورياتين مقداي ورياتين كناي رحبي يعني واحد ماهي جري جوراني ويا مركا عنونا أنت أنا من كاميرون بواحد سومر كينيا مركا قلنا سوماليه قاد دوين ومجو كل سوماليه اللي راجع واحد لي من لقي وكر بحام موسان كبرت مكان جري نيروبي واحد لقي وكر بحام توفا وقرانيو ويا مركا حد من مدام أي تاع فرنش تيكين بقي فرنش كهلا نيتو لبنان قرانيو بي جوراني راجع ويا مركا ولشني وانا فجع وان يابي ومشي مركا وحا قامصنا راجي وامصنا روبلي ومن قاعد هذا البلد وهذا قاعد يقول لك مين في شنو كسي دبي وانت تجي وانا ايش كان يا ويلي انا مش كاش ما نويا سامالي ما معي مركا روتي يا بنو فجعي وانا يابي مركا دي واحده لما فيصل وما يالي مكان عادو تفهم بكو ايه واي ايجان automatically they assume aniga ma hay Soomaali maana ina ma hay plan and marka aan adiga raali ah Cabdiftah ee wiilashu marka minna roob la liyaada minna raage marka waxay ku sheegeen labada waa tifreen tifreen waa yaqaanin waxay badan Soomaaliya ka dhalatay waxa ku jiray geedi waxa ku jiray magay aad badan oo tif Soomaaliya ah waa magay badan ka dhalatay runtii waxa dubari waan gartay mid uu xidhi ayaan kan Dubai tagno dubka waan qabtay Soomaaliya markaa noo keenta waxaan ku jiray waalidkii waxna ma jiraa marka ay fahan ku sheegay in hadalka badan waxa waa roble waya marka raagan gaamsan baa roble ayuu u yimid qaar sinya sax waxaan ugu nabad si banaag marba waxaan jahaan dhig si ogaado ee runtii waxaan la wadiyeyd waa sidii aan jiraa waxaan la qiyaasay tii waa aan diidana in Soomaaliya amagu ahaan aan maarti ay aan ka soo jeedin farax kale aan nahay farax adduunku weyn ma nahay baan u qabay waxaan u jeedaa Soomaaliya aad duwan Soomaaliya waxaan aaminsanahay in adduunku anaga naga soo faraxay marka runtii anaha waxa waxa dhigi maxaad la argaxay maxaad la yaartay waxaan la yaabay waxa ay Soomaaliga inta badan macnaha dadka inta badan loo sheegay ama laga dhaashay ama waxyaabaha anagu waxaanay madow iyo carab aad keen dhalay waxa ma jiro xaggan baan approve marka anigu waan yaabanaa waan ku rokay final waxa dadka maartay central west africa dadka cameroon baad dadka oo dhigay cameroon final waxa arkaysa qof adiga ku aad ama laga garanay oo aad seen dna seen fiscal structure sida aad maartay gacanta u turtuuraya aad garanaysid xubkan soomaaliyeedka damka baa aan faysalo waxa ay fiyaad iyo waxaan ku yaraa meesha baa lagu kala baxay maxaa dhaqtaan way waxaan maqnaa geel ari iyo lo markaa sheekadu way cadaatay adigu markaa dalka bacdi baan maragtay israacnay waxaan saacnay exactly mid halka badan waan saacnay oo suraana chat chat idil buu Soomaali wadanka chat baa hadana suraacdeen
waddanka Chad baan tiri waye Chad markaan tirnay ninka waan raacnay inaan kale oo isaguna maragtay ah maragtay fulani ah oo isaguna waa ka markaan saarnay wuxuu ku yahay aan Soomaali sax marka Chad markaan tagay runtii waan yaabay oo ay arin ku hadlaan iyo Faransiiska ku hadlaan Chad ku leeyahay xogaa maalintii afku gooniya oo qabiil buu afku gooniya ku hadlo garoon ay ka wada muujiyeen ama fulan ay ka wada muujiyeen ama garaha aadan ama maalintii qolayinkii kale ahaadan kulli ay ku hadlaan afka fulaniga ku hadlaan way ka wada muujiyeen marka Chad waa laga hadlaa Cameroon waa laga hadlaa Central Africa waa laga hadlaa Guinea Conakry waa laga hadlaa Nigeria waa laga hadlaa I mean, all the way, man, Senegal, Allah, planning Allah, planning was good, man. fulaniga sida ay u abuurmeen dadkii halkaa tagay qaabkay u tageen yani waxa leeyeen fulani galbeedka afrika iyo bartamaha ilaa waqooyiga ilaa suudaan buu degan yahay waxa kale uu degan yahay wadamada ethiopia iyo kenya kenya iyo ethiopia marka la leeyahay waa dad soomaaliyeed dadka halkaa tagan marka taariikhyahanada ama dadka la yiraahdo inta kuwa wax qoray inta badan taariikhda soomaaliyeed way ka ishe ka laaliyaan waxay ku tilmaamaan ethiopia ethiopia oo aan garanayn xilliga la sameeyay ama the nation of Ethiopia waxa leeyahay xilliga la sameeyay Kenya markay leeyahayna beelaha ajuuraan iyo beesha gare ayay u diideen inay ku sheegan marka markaa arimahaas oo kale adiga aad aragtay adiga laftooda anthropology waxba kaaga bilaabay saas sheegtay ma weydisay xiriirada ay la leeyihiin dadkooda geeska Afrika degana ah marka aan is banyarada inta badan maanaha waxay maartay fadhigu u fiiqayaan waalidku waxaa ajiib ah dhalinyarada maxamed kubarta fulaniga ah kadaa aabihii dhalay ama awoogii lagaa banno marka nasiib wanaag waxaan yeeshay in aan muddadii aan ku suganay xaggan inaan dad badan oo aad u waaweyn aan la hadlo waxaa ka mid ah oday hadda jira 140 jira waxa jooga magaalada yiraahdo Marwa magaalooyinka Faysalow Cameroon waxaa ku yaalla Marwa, Garwa, Gambowe, magaala waa garan kartaa. Kulli waa magac Soomaali, waa Soomaaligii hore weeyaan. Absolutely. Marka xogaa qoraalka isbedelaya Marwa markaado, maartii waa French ahaan baa loo qorayaa. MARWA loo qorayaa. Garwana sidoo kale loo qorayaa. But other than that, waa garanaysaa in ay maartii yihiin dadkan Soomaali. Marka Marwa baan kala hadlay in mar dambe aan bartay isagoon wayaa jaamac male ima min jaamac buu waye marka jaamaca soo kiso ku soo dhalay isagoon aan soo wataagin imanka wuxuu yiri awoonii baa in sheegay yiri awga waa makaabaha laga muskooyaan kasoo maya waa awoogii labaad weeyaan oo abbay sidoo kale dhalay waye great grandfather oo baan la hadlay marka fulan uu ka hadlayay marka waxaa joogay yar baa la joogay fulan marka sidoo yiri jaamac ana ku dhaaray yiri arurteeda inay ogaadaan meesha ka soo jeeday marka odaygaasi wuxuu aaminsan yahay completely in uu san hal maalin isbedelin uu Soomaali yahay uu aaminsan yahay jaamac ugu gisa labaad marka nasiib wanaag baan u yeeshay madamaan kuli salaam markii sidoo ku sheegay waa xataa waan u safay dhulka waxaan shaqeynayaa dadka waye een wakay een waxaad sheegtay mar aan wada hadlaynay inaad u tagtay sidoo kale odayaal kale oo aad u daaweyn oo oday ku abtirsanayo beesha ajuuraan oo kale bal odaygaasina isagana bal wixidan dhaxmarayna la wadaag odaygaas waxaan bartay yar aan ku bartay meesha ilaado magaalo maartay yoonde xagga soo xaqaliya ebalaba ama ebalaba oo maarti nindu waxa ka dhankaas iyo wadanka yiraahdo maxaa yaa gapon soo gini buu dhahay gudi yaa leedahay gapon waxa u jirtaa dhowr kulan tiba u jirtaa walaahi saddex kulan tiba u jira gapon jirtaa
الجايين راح يستاهل لايف مي كونت 3 كيلومتر كون جايين راح يستاهل 4 كيلومتر مركا وحنس كبرني ان عجيب او مش جانغري مش عارف بك مش ذوق يلا ما شاء الله تبارك مركا مش كبر هنا سو بحي مرسل بنبقى مرسل هيك مش عن هيك مرسل ويه ما بين موسى يعني مركا دكت عن خيري بمين قابل موسى مركا مرسل ايه مش كسا مركا انا مركا ويا دوقو معني اسو كو على ما جوجل ترانسليت يعني فرانسيسكو ما الله ما قرنا يا استنى ايه مش كسا هو استا هو سكت جبسا مركا جوجل ترانسليت ده محضرني وانين عاد يا كرا خوف عن اوريتي ماركتي ذا ايديوكيتر مركا مرسل سي انا سنه ما راح نقول احنا وراهم واحد الشيء مرسل اوجي انه يا هي شيفكا مقاله ماركتي ده مروه من الشيء ويه مركا بان ساعني مرسل مرسل بان ساعني يوحن ساعني كان قول سعيد ولي رحله وسعيد مكا سعيد أنا حق أحمد بيه لأني دني أنا حمرا مقشي صح ومركا أحمد بيه واي سعيد واي ودي دني على علي ودي دني حقا هو اكزاكتلي هو السيم انت علي وإدعاء محمد هذا ما مدول أحمد هذا مدول سعيد هذا سعيد مركا سعيد بان ساعني ويسوي معها فلان أو سوي علي علي قرن إيه أكبر وهي هو عن ساعني مصر مركا واحد تقني مروة مروة ما كان تقني بقى واحد كواركي شيف كده اللي يجي مركا شيف كما كو ساكي يعني وانين هو يبدأ الله يستغاشن كده ويستغاشن كده وهي ساس مكو يعني بقى اللي مبقى كسر ساكي يجي ميسا كابو إيه شيء مركا سوئي يعني عارم المركا حوالا يرقرنيها وحير بوك يرقرنيها عارم مركا سوئي انت قد جورة مركا نقول نتحم أنا ما كيسو ما كيسو ما كيسو وحو كيري ما أجوران باتاي وكو كيري exactly okay. أجوران مكيري ما أجوران باتاي داني ونسلون كي أهالون كيري واصح أمو صمالي بانا أجوري أمتاي غير كاوان حالي أصح صمالي بانا باي مكا أوليا وحو ها تشيف كمغالي وحا تشيف كالقروكة وحا وحو إيشالي أجوران إيهاي وأجوران وحو إيشالي ميراها يكدقان زينتشو إيشالي waxa ii sheegay sidii ku maaneen suudaan ka soo baxaan geel inay wada dhaqdaan geel inay soo kaxteen ay soo mareen suudaan xagga iyo maal ay soo mareen maalinba ma ay digeen waxaan oo idin daaq baa wareeg maalinba daaq iyo daaq fiin ku suudaan marka ay ku maaneen qaar u yiri asay qanun kisa oo maalinta qaraabin sidoo qaar u jogan u yiri maxay ana chaad jogan qaar u yiri waxa jogan mesela suudaan ka soo baxay قارن نيجيريا جوان قارن كامرون كل واحد من واحد فاميلي صح خرايس لو ما ما دربي كوا اما لبا اما سدحدين مكو حكمت مكا ولا انا سواركي ولا موسى اللي راها وموسى لوني وموسى مكا موسى واح عادي عاد بلم بي مارك مشيتي وحر صوتي مو دوي كورين كل سيدين مكا بنر كان رنتي ويسوى واحد جيدة جرع بحريين منتين حريين كربخار بحريين الله سوى الله يقول الله فيون يا مرحة جنب حريين أير بحريين يو هسا ماركتي يبقى يسنيا ميزيكا أنا وفلاني مقرنا لكن في الله قال يلاقوا لقيني واسك الصمالي ميزيكا واسك الصمالي ونكني باقا يقدر نفسه ونكني وعجيب سنو الصمالي أنت بديش من غيران ريستريد ولا بديش، وفلان ينجبوا، السؤال أنا قاعد أقول راه يو مارك جوانك، ريستريد عادي مارك أنت ريستريد كبان داي، عن جوا كبان، إنه يو وقرن ساعة، بس كي كله وسط أفكان كله، وقت قرن ساعة تيس كني إنك بدوني، أوعى علاش ما صير بورن، أنت بديش بس أنا يان صعبتي، بس أنا يان حبيه، وهاوز exactly the same، ما كان يماري ماشني. والله رنتي وما شاء الله واحد جيل واحد جيل يبدا يعني قرب مركا اما واحد كان قف قلب ويمس واحد زمان وي واحد والله ما هو فلان يقول انا اوكي وي هي ان عبد الفتاح ان غيبتينا دنبا ان شاء الله واحد انت كلي اد اتوا ارغت غيبتينا دنبا ان ودغن دونا حدو الى يرادو ان وحن دونا ان ميد كا كويديو وحن اد او لا ياب مركا باراي ان عيار دقميد كلي يرادو غراويل او اد اركيسو ان اف سومالي تهي een abd iftaah wad maglisa ah ayaa dhaqameedka garaweel
oo aan ku arkay markay dhalinyarada aan soo dhigay Facebook ama shaashada dhalinyarada hidaha dhaqanka sita ee inta asalka marsaday iyo dhoobada sameynaya waxa loo yaqaan cabsi gelinta dhalinyaradaasi marka taariikhda la baaro waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii loo oran jiray baahalaha cutub kooga liyaada cabsiyeyaasha kuwa dadka cabsi geliya marka dhaqankaasi ma la kulantay weli adigu dhalinyaro sidaasi inta marsaday asalkaasi dhaqanka noocata ama ciyaar dhaqameedkaasi ama festivalkaasi yani garaweel la yiraahdo weli ma la kulantay waxaan ku arkay magaalo la yiraahdo Gandhi marka aroos baa jiray aroos baa lagu cabsinay inaan saaxiibanahay walaashi baa guursan yihiin arooskii baan tagnay taasay lahaayeen runtii maaragtay oo digaalyahanada ay tusayaan dhaqanka habeenka dan baa la caweynayay hilibkii maaragtay waxaa la keenay diyaa la keenay awr baa meesha timid waxaa la isku baxayay dabarkaa la isku baxayay awrtaasi loo daqo qofka u dhaqsaha badan waxyaabaha idin waxyaabaha aan soomaaliya ku aqaanay waay markaan gaadiyaasigama yar waxyaabihii aan arkay xaggan baan ku arkay runtii kule brandka dambe waxaan kaga sheekan karaa xataa geela magaca loo yaqaanaan sheegi karaa manaa waxaa yaab kale sax waxaa ajiib kara marka wayahay ku soco marka geela mashaya marka barnaamijkeena dambe ayaynu ku sheegi doonaa dhaqanka waxyaabo badan baad ii soo dirtay oo aad gabadhiona xiriirdhexeeya iyo weli dadka soomaaliyeed erey bixinta wadaabe oo ah wabi oo ay ilaa hadda maanta isticmaalaan dadkaasi kule waad soo aragtay waan jeclahay aad iyo aad marka qaybteena dambe aan u dhigan doonaa su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya oo kaftan ah cabdifutax waxaa tahay nin kasoo jeeda waqooyiga magaalada gaalkacyo oo reer mudug ah markaad xaggaa tagtay dhaqanka dadkaasi wax reer mudugeyn ama ku aragtay waa gartay within seconds chad dagaalka ka horeeya marka chad markaan tegay waxaan loo remin laakiin inta badan xaggan iyo geli connacty markaan tegay iyo maxaa yaala ishag iyo central africa iyo nigeria waxaan runtii isiri waxay badnaayeen dhankaa iyo hoos shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose iyo bay iyo badnaayeen wadan bay sax waa gartay aad baad umaasata cabdifitax inta barnaamijkeena intaas ayaan maanta kusoo gudaani doonaa qaybteena dambe oo aad u xiiso badan oo cabdifitax uu marti inoogu noqon doono ayaa bulshada la wadaagi doonaa waa maxay baaqa ugu dambeeya cabdifitax aad bulshadaada u diraysa soomaaliyeed waxaan u dirayaa soomaalida runtii kutirukatanta aan ka gudubno cid soomaaliya warta waxaan doonayaa mar hore ani loogay horta soomaalida oo dhan adduunka jooga iyo soomaaliya waddanka runtii waxaan farayaa kulligiin nafteenan farayaa cudurkan covidka ilaahay anaga qabto lakiin waxaa loo baahan inka hadyaalaan macnaha hala dhegeysto maaragtay khubarada scientistaha iyo maaragtay dhakhaatiirta hala dhegeysto runtii afka hala daboosho gacmaha hala iska dhaqo runtii hala dadaalo bahalkani umadda wuu laayay ilaahi hanaga qabto hana la dadaalo social distancing hala sameey that's number one number two waxaan ummadda soomaaliyeed ilaahay uga baryaa in maaragtay nabad waarta uu siiyo maxaa yeelay west africa central africa east africa iyo south africa inta waa tegin weli runtii ma aan ku arkin laba qofood oo xataa isla murmaya runtii annaguna xilligan 2021 weli waddankeenu dhibaato ku jiro runtii waa nasiib darro marka ilaahi ha ka qaado laakiin dadaalkii baa naga doonaya hadalka ugu dambeeya faysal maadaama barnaamijkaagu uu yahay maaragtay horumarinta soomaalida iyo meeshan kasoo jeedinaya faraxeena kutirkuteenta aan ka tagno iyo awogii xaggu kasoo yimid geed buu saaraa iyo geed buu kasoo dhacay waxa ka mid jiro dadka soomaaliyeed waalkan anigoo jooga maaragtay central africa iyo west africa aan sheegaya dad asalkooda ay soomaali yihiin marka dadka soomaaliyeed waxaan bogaadinaya usheegaya runtii usheegayaa in aan u baahannahay maanta khubara sida faysal oo kalaha oo runtii ururiya oo sameeya maaragtay research sameeya maaragtay ama taariikhyahanaha ama antropologistiyaala oo runtii u gudagala oo ogaado anigu waxaan aaminsanahay in aan nahay
dadka adduunka ugu faca weyn ama dadka adduunka dambe uu ka socsay marka runtii be proud be somali be authentic noqo qofka aad tahay fadlan nagaa dhadhacsiinin xagga ka timid iyo xaggaa ka timid wax aan ka nimid ma jiraan soomaaliya way jiraan dad inaga nagamid ah walaalahina oo soomaaliya ama asalkooda carab ka yimaadiy oo carab soomaaliya ama dad kaloo ehel soomaaliya way jiraan anaa ma diidayo waana dad soomaali kama soomaalisanin ama kama soomaalisanin as much as soomaali aan ahay iyo soomaaliya laakiin waxaan ka hadlayaa anigu markaan idhaahdo awoo ka farac ka farac ka farac sida wararka faysa ugu taagan yahay inaan ahay dad muqadam ama afka ugu yahay adduunka afka ugu maaragtay faca weyn aanan ahay dadka adduunka ugu faca weyn marka let's stick with that be part of qofka dadka aan nahay aad baad umaadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Warsame mar yare walaalkeen oo ku dhaqan waddanka Cameroon Yaounde aan idhaahdo dalka Cameroon barnaamijkana marti noogu ahaa. Qaybta dambe insha allah Cabdifitaax wax badan baa ka wareysan doonaa. Cabdifitaax aad baad umaadsan tahay walaalo. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinay adiga iyo daawadayaashaada iyo TV-gaaga aad baan maratay runtii idin mahadcelinayaa. Runtii dagaalkaagana meeshaada kood wallahi waa waxa tahay inta ayaan kusoo afmeerina barnaamijka qaybaha dambe waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa. Maanta Cabdifitaax wuxuu noo sheegay inuu la kulmay beelaha gare iyo ajuuraan wadamadaasi West Africa ama galbeedka bartamaha waxaa jabkii Imaam Axmed Gurey kadib u qaxay dad badan oo Soomaaliyeed oo beelo badan oo Soomaaliyeed oo iyagana aan dib u dhiganayno oon dib ka sheegi doono. Marka barnaamijkeenii Soyaali Sinchi qoomiyadda fulani iyo soomaalida maxaa ka dhexeeya inta ayaan ku saafmeynaynaa dhammaan daawadayaasheedana waxaan leynahay aad baad umaadsantihiin wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com waxaan idin leenahay jumco wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.